ganacsigu waxa uu u baahan yahay xirfad iyo dulqaad si aad wax u soo saarto. Halkan waa xarun lagu iibiyo digaaga laga keeno xaafadaha magaalada iyo deegaanada kale ee hoos yimaada degmada Xudur. Aad ayaa loo keenaa suuqa loona isticmaalaa, hase yeeshee dadka dhaqda oo suuqa u iib keena digaaga iyo ukunta waxa ay ka cabanayaan suuq la'aan. Halkii digaag suuqa waxaa lagu kala siistaa 125,000 oo shilinka Soomaaliga oo dhiganta $5. Qaarkood waxay ka keenaan masaafo Xudur jirta 20 kilomitir. Sida suuqyada kale ee xoolaha nool lagu iibiyo ma lahan dalaal u kala gada dadka baadiyaha ka keena iyo kuwa ka iibsada. Laakiin waxaa jira dad ku gaadleeya oo intay iibsadaan haddana dib u iibiya oo nolol maalmeedka qoyskooda ka raadiya. Hawo Aadan Mamayow waxay ka mid tahay dadka subax walba u soo shaqo taga suuqa digaaga lagu iibiyo oo nolol maalmeedka qoyska ay ka raadiyaan ka ganacsiga digaaga. Hawo waxay ii sheegtay inay muddo ku jirtay ganacsiga suuqan digaagado badan oo horay u iibsatayna ay joogaan meelo kale loo iibgeeyana aysan jirin, laakiin ay qorsheynayso in gobolada kale ee dalka Soomaaliya u iibgeyso haddii xaaladda amni u saamaxdo. Halkii digaagna ay ka raadiso 5,000 oo shilin Soomaaliya, ganacsigaana uu yahay midka ugu liita oo nolol laga raadiyo. Waa sida ay aaminsan tahay Hawo. May wala ganacsi qablanan lahayn mugrun lahayn yantu raadiyaan gamaan neefa gade oo geeki in bahan tumun kun laba tan kun ku hele gati baaji yo basen no fadi lan oo qable suuqi ha galaw ma le lan geek meel hawaye wal qabsad waaye arday cuntu ku cuntu lay meel roogu koru ma meel musindo koru ma eh reer dibtina ayo ka se hoban nin ku tali kortan nin ku tali hob kale ma ahan suuq loogu talagalay in digaagadaha lagu iibiyo, hase yeeshee waa goob iska banaan oo lagu iibiyo qoryaha dabka lagu shito, geedaha guryaha lagu dhiso, iyo ariga saylada xoolaha laga soo celiyo oo dib loogu gado. Qof kasta waxa uu gacanta ku haystaa ama geed ku xirtay xariga digaaga lugihiisa ugu xiran si uusan uga fakan. Suuqa waxa uu furnaadaa ilaa gelinka dambe. Mar haddii salaada casar laga soo baxo way kala tagayaan, maadaama dadka ugu badan ee digaagadaha u iibkeena suuqa ay ka imaanayaan baadiyaha. Isaaq Cali Xasan Hindhey waa 80 jir ku ganacsada suuqa. Waxa uu sharaxayaa dhibaatooyinka ay ku qabaan goobtan banaan oo ay suuqa samaysteen. May saahidee leere kamaga deere amdeere ganacsan balaawni gabalki doorya yaroogni dameeroonni berbere erinkani berbere rafaadi saariira ka kamna anti meelo dooraanla meelo oo ganacsi oo ninkitoosi fadaan ha. Cali Aadan Cali Bute oo ka mid a waxgaradka magaalada Xudur ayaa maamulka ugu baaqay in dadkan loo dhiso suuq u gaara oo digaaga lagu iibiyo. Xudur meel aan hata roogno masaajid wiina baali suuq doorya meel la rajareeyo suuq ada suuq iyo doorno hata geeka suuq la ka gadaa umbale meel gornii la ka gadaayo erin la ka gadaayo dambeero iska ka boodaano doorya ka roogsaano owlaada ka roogsaano waayilada ka roogsaayanga ya doorya la ka gadan ilay meel fadheedaha waasiin meel hirgelaan waasiin hataa meel saata dayacno bini aadan doro siin baa ta arag u haytan qaabka saata arag u haytan yaa hooyooyinka fadhiyaan suuq dooro la raa oo suuq dooro oo magaalada ka taalo gobolka Bakool male haddii un ana maaamishi dadka dooryaasheenay ku gadaay hatana sii gadaay hoob un an may fadaana suuq niin gool ah oo hoos leh oo gambalool leh oo walka gadan oo suuqa inini wala fadaan antan dooro anti roogde ukuntii meel ka gadaa male dooryaa meel ka gadaa male hadagli kiiraa male suuq niin suuq oo sudan. Waxaa jira dhalinyaro xirfado kale ugu shaqeysta suuqa oo subax walba ku soo kalaha
Abdi Abdinoor waxa uu shaqo abuur ka sameystay qalida digaaga oo nolol maalmeedka qoyskiisana ka soo saarta malahanna kawaan lagu qalo qof kasto digaag loo qalayo isaga ayaa telefoon u dirsanaya waxaan la kulmay xilli uu gacanta ku hayay saddex digaag oo loo dhiibay si uu soo qalo waxaan weydiiyay sida dadka ula macaamilo iyo dhaqaalaha uu ka soo galo maay abdelere dora maabula laasi waandii gore aha ma qala dora dora ay maalinta meega amal gori ko maalinta lama sidd aha siin badal okay dadka saaska helaa san dora lan gori dora maabula mobile lens kali ya ma adalay ma kala jar dadka leena dadka bal ay Torehatan dengan kita. Atau bolong. Aiy. Goreng dengan. Goreng dengan. Aiy. Sedapu. Sedapu. Mahal dolar lah. Ha. Aha. Maka nolol nak orang mukfir ni nak Toreh angat tu. Jadi macam. As nolol ni naya kini tayar kasihan.